Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Ambassador Cali Siciid Fiqih ayaa shir guddoomiyey kala fadhiga labaad ee kulankiisa toddobaad baarlamaanka Koonfur Galbeed. Ajandaha kulanka ayaa ahaa akhrinta koowaad ee hindisi sharciyeedka shaqaalaha aan dowliga ahayn ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed. Ugu horreyntii Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Koonfur Galbeed ayaa ka codsaday baarlamaanka in ay sharcigan akhrintiisa kadib ay ansixiyaan. Sharciga shaqaalaha aan dowliga ahayn wuxuu xambaarsan yahay waxyaalo badan, bulshada faa'iido u leh, dowladdana faa'iido u leh, dadka oo dhanna faa'iido u leh. Dadka degan saddexda gobol ee ka kooban Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haddii aan tusaale usoo qaadano fulinta sharcigani, wuxuu soo nooleynayaa qaabeynta sare u qaadidda shaqada, shaqagelinta iyo horumarinta barnaamijka arrimaha bulshada si loo yareeyo waxyaalaha mataqaana ama si loo yareeyo dhibaatada ka imaan karto. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo kulanka soo xaadiray ayaa su'aalo kala duwan ka weydiiyey wasaaradda sida xildhibaan carta ka hadlay hay-adaha jooga magaalada shaqaalay qaataan. Waxaa arkay qof assistant oo laga keenayo wajar baynaba lagama waay. Waxaan rabaa arrintaasna inaan horta xoogga saartid dadka deegaanka inay shaqada helaan. Qodobka ama xeerka magaciisa waxaa laga rabaa sharciga inuu ku dhex qornaado. Marka qodobkaas sababta ugu maqnaaday wasiirka isagaa laga rabaa inuu ka jawaabo. Sidee isku waafaqayeen haddii sharci kale oo dowladda federaalkii hirgelisay uu jiro, maadaama in shaqaale aan dowliga ahayn uu yahay waxaa soo gali karo shaqaalaha ajaanibta soo gali karo, waayo ma aqaano qaabka uu qorayo. Sidee macnaha isku waafajinaysaan shuruucdaas? Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Ambassador Cali Siciid Fiqih ayaa sheegay in akhrinta koowaad ee hindisi sharciyeedkan shaqaalaha aan dowliga ahayn ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay xildhibaanada dood dheer kadib dib u celiyeen, isla marxantaasna wasaaradda laga doonayo in dib ay u soo diyaariso kadibna baarlamaanka ay horkeento. Sidaas darteed ani waxaan soo jeedinayaa in sharcigan dib loo celiyo, laga soo shaqeeyo guddigii arrimaha bulshada iyo shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaaradda inay israacaan ku noqdaan. Sidaas ayuu ku xiran yahay kan fadhiga labaad ee fadhigiisa toddobaad. Sidaas ayuu ku xiran yahay. Socdaal TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland, Baydhabo.